waxa maanta la soo xiray madasha aragti wadaaga Soomaalida oo ka socotay dalka Jabuuti waxana soo xiray madaxweynaha jamhuuriyadda dalka Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle madashan ayaa saddexdii cishe ay socotay looga doodayay qodobo kala duwan oo ay ka mid yihiin nabadda waxbarashada caafimaadka ganacsiga waxana si gaar ah looga dooday nabadda iyo doorka ay Soomaalidu ka qaadan karto waxa halkaasii laga soo jeediyay suugaan kala duwan oo ka hadlaysa dhaqanka soo jireenka ah ee Soomaalida iyo doorka madaxweynaha waddanka Jabuuti uu ka qaatay gudaha nabadda inta geeska Afrika iyo horumarka xiritaanka madashan oo laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban qodobo badan kadib doodaya aragtii isdhaafsi dhexmaray dadka ay kulmisay madashaasi oo ah markeedii saddexaad Cabdiraxmaan Caynte oo ka mid ah madaxa daraasaadka iyo cilmi baarista ee Heritage ayaa isagu faahfaahin ka bixinaya madasha waxaa looga hadlay mowduucyo fara badan oo taabanaya qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida arrimaha diiradda lagu saaray waxaa ka mid ah kow nabadda geeska Afrika labo arrinta Soomaaliland saddex horumarinta kartida ummadda afar ganacsiga shan siyaasadda iyo doorashooyinka Soomaaliya Soomaaliland iyo guud ahaan gobolka lix kaalinta dhallinyarada xaaladda amni ee gobolka iyo doorka ay dadka Soomaalida ah ka qaadan karaan nabadaynta geyiga madasha waxay ugu baaqaysaa hoggaamiyeyaasha Soomaalida ah inay dardargeliyaan nabadaynta dadka iyo deegaanka Soomaaliya madaxweynaha waddanka Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo soo xiray ayaa waxa uu yiri waxa inaga sharaf inoo ah inaan soo dhaweyno madasha aragti wadaaga Soomaalida markii saddexaad aan gudoomino ama aan soo dhaweyno shirka shirweynaha aragti wadaaga Heritage waxa uu ku ammaanan yahay heritage waxa weeyaan dadaalka dheer waxa weeyaan nafhurka nafhurida uu naftiisa u horeeyo hawshiisa uga tagayo in uu wax u taro ummadda Soomaalida meeshay doonaan ha joogaan in uu codkeega sare ugu qaado in uu la dadaalo ama wixii dadaalayana la garab istaago ayaa uu ku ammaanan yahay annaguna ku bogaadinaynaa runtii waxaa kolkaa loo baahan yahay in tayadana sare loo qaado dadka wax la baro caruurta lagu barbaariyo inay yihiin dad geeskani degan dhaqan u leh inay dadka soo dhaweeyaan tayo iyo waxbarasho iyo horumarna mar walba diyaar u ah dadka kalena inay wax la qaybtamaan jecel hawshaasina hawl yani heritage kelideed loo dayn karayo maahane wax weeyaan tu Soomaalida oo dhan qusaysa wey anagu reer Jabuuti haddaan nahay waan jecelnahay in ay ha yaraatee oo itaalkeegu ha yaraadee laakiin inaan isleenahay waxbaad u taraysaan dadka Soomaalida mawaadiicda aad halkan kaga doodeen iyo aragtida aad yacni ka soo saarteen warmurtiyeedkiinaasi annagu boqolkiiba boqol waan taageerinaa East Africa Bank in aan ka qayb galno shirkan la soo agaasimay macahadka Heritage Institute oo sanadla ah oo sanadkiisii saddexaad hadda maraya kaasoo lagu lafaguro istaraatiijiyadda iyo isbeddelka ka socda geeskan Afrika kuna kulmeen labeentii Soomaaliyeed aqoonyahanadii Soomaaliyeed oo iska kala yimiday dunida iyo daafaha caalamkaba meel ay joogaanba oo ay kasoo qayb galeen madax iyo dad aad aqoontii Soomaaliyeed taasi anagu dee waxa aan u taaganahay East Africa Bank oo ka mid ah Dahab Shield Group in aan u noqono sponsoring oo ah in aan taageero gacaneed ka geysano sidii uu shirarka caankan oo kalihii u qabsoomi lahaa iyadoo ka warqabtaan arrimaha iyo lagu soo loogu lafagurayo iyo muhiimadda uu u leeyahay ummadan geeska ummadda af Soomaaliga ku hadasha meel kasto ay joogto in Soomaalidu ay yihiin dad very active ah dad wax curiya oo curin leh ku dhiiranaada in ay dhaliyaan ganacsi waxaad ka warqabtiin oo la soo lafaqay waxa weeyaan Soomaali meel kasto tagtay
ganacsiga ay hormood ka tahay waxa tusaale loo soo qaatay sida ay Rwanda iyo Uganda iyo dulka oo business ku aad kooga socdo dadka hormoodka u yihiin waa Soomaali dadkaasi marka ay aaminaan dulkoogii ay ku soo noqdaan waxa dhici doonta in ay Soomaalidu hormood mar labaad u noqoto geeska oo ay soo ceshato karaamadii iyo sharafti ay lahayd hore u lahayd.